بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان وحن سلام يا أمة الصوماليات، وحن ردنكو سلام يا صلاة إسلامك. سلام الله عليكم. رمضان مبارك. رمضان تن رمضان أنا ردنك قصي بين نقطي. رمضان مبارك. إلهي كو صونك يا صلاتك أقبله. الله ينقدرك ومنانك نار تلغو حرين يا ربي ينقدرك. وحن دونيا een aniga oonan raali ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto ay rabadaan tahay aan rabin keyskan inaan ka hadlo sideedaba discussing ka ay dadka wareeriyay een hadana waxay noqotay wax laga maarsami waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto een waa bil rabadaan waa bisha cibaadada bil buuqan ma aha bil iscaayo ma aha bil isfadhiixadeeyo ma aha bil iska been sheego ma aha bil munaafaqad la isla dhex wareego ma aha waa bishii ilaahay gacmaha la horsanayay ee janiska u ahayd dadka aanan bisha kale ee soo socotay tanteeda gaadhi doonin aniga oo taas og aniga oo ogni qaar badan idan baabayaan haddana maanta waan khasbanahay inaan hadlo fiilkiiskan ka hadlo een magacayga waxa la yiraahdaa Safiya Yunus Jaama waxaan ku magac dheeray Safiya Tusmo intiina ay taqaanana way taqaanahay intiina kaleena barasho wanaagsan waxaan ay gabadhii haysatay baraha bulshada labadii week ee dhamaaday ilaa haddana roobka dhagaxyaalaha uu istaagi leeyahay waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo siduu rabbi igu ogyahay inaan u hadlo maadaama ay ramadaan tahay halkaa waxaan u soo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weynayo idinkoo dhan ilaahay siduu ogyahay inaan u hadlo waan soo manahay waa ramadaan sheeko walba laba dhinac bay leedahay haddaad arkayso qof dhiigaya baa la yiri qofka hore ha ka taageerin waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay kiiskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid kama gayoodayno waa long story aada bay u dheer tahay wax badan oo runa jira wax badan oo beenaa jira wixii rabbi ogyahay qisada aniga dhinacayga aniga oo ina iga ahayn aad kala rogataan ha laguu soo jajawaabo hadna intan tiri haddana intaa ina iga hayn sidii allaygu ogyahay saydhkayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo rabbi siduu igu ogyahay haddaan isiraahdo maanta soomaalida iska dhaadhici haddaan isiraahdo maanta magacaaga imijkaaga ku dagaalan haddaan isiraahdo sharaf dhaca laguloed maagan yahay iska geeji haddaan isiraahdo maanta rabadaan weeyaan soomaalida la hortago maxay oo been ka gad ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin ina gabalan iyo gaajo iyo gabow saddexda ilaahay laga magangalaba ay kulmaan haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oona sidaxda maanta soomaali been ka iibi haddii aanan waxan dhicin sheego un wiilkaa islaameed carabkiisa qalluuciyo uu waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu aragan ilaahay igu soo rogo carabku hay qallalo haddaan wiilka carabkiisa qalluuciyo idinkuna aamiinta igu soo hufa taas marka laga soo gudbo sheekadani aada bay u foolxun tahay aada bay disgusting u tahay it's not only between me and him waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha waxay noqotay sheeko soomaali oo dhan gaadha waxay noqotay sheeko dad gruubiyo ah ay maaragtay u kala saftaan waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn waayo dadkii saddex bay u kala jabeen qoladaas ma raacday sax iyo qaladba iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba iyo qolo ku dhex wareertayo sidii ruwaayadiis ayn hablayo hadmaad guursa doontaan akuu ku qaybtiisii markay tusmo hadashana tusmo runteed waay markuu isagu hadlana wallahi runtii wey oo saas ah ayay ana way jirtaa dad yaaban oo dhabanada haysto meel ay ka bilaabaan looga iska anfariirsana way jiraan waxaan doonayaa inaan ka bilaabo haddaan isiraahdo halkii ay kasoo bilaabantay kasoo bilow ilaa iyo habeen dambaad idi halkaa fadhiyaysaan laakiin qodobada ugu muhiimsan keliya ayaan u soo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo hadday noqoto inaan isaag tali wixii dhacay sheego
halkay ka bilaabantay ka soo bilaabo istab istab idraahdaad maanta aad idinla wadaagtid igu wallaahi oo billaahi oo tallahay 3 saacadood iyo moor bay noqonaysaa waxaan laga gayoodayn bay noqonaysaa laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyne miidhiha dhex hararaya ee dadankuna ku dambaabteen kelihaata inaan inta xooga saaro maanta hadday noqoto in laga hadlo oo ilaa iyo dib loo noqdo waxay noqonaysaa another day inaan u fadhiisto adduunkan wax walba inay soo marayaan waa filay laakiin waxyaalaha noocana waxaan habeen ku seexdoon kusoo toosay maaha weligaysmaan lahayn sheeko noocana ayaad mutaysanaysaa intaad ifka ku nooshahay laakiin way dhacday wixii kugu dhacayaana waxaa la yidhi 100 sannadood ayay kaa wen yihiin everythingka adduunkanaad ku marayso waa wax ilaahay loox maxfuudka ku qoray sax iyo qaladba xaq iyo xaq darraba marka waa inaan taas aamino haddaan is idhaahdo sidaan horeba u sheegay halkan ka timi halkan ka yimi halkanaan ka idhi halkanaan u socday sambuu yeri sambaan erisam waxay noqonaysaa wax bilaa cusba waxay noqonaysaa wax qashin waxaan jiro fajaas oo lagu xanuunsado waxay noqonaysaa waxaad waakhira seegtaan kow waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday ayaan doonayaa inaan anigu saydhkayga ka hadlo waxaa la yidhi tusmo mar khaatima haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato guur la ii soo maleegay barnaamij laga soo shaqeeyey wax maxaan kula tiimaysan wax ayuu horta waxaan i ahaa laakiin muhiimaddu waxay tahay waa run mar khaati ma haysto ilaahayaan ahayn waa run meesha ma joogin anigu cabdinuur deljir nin la yidhaahda isoo qaban ilma usoo dhalaysaad idinkuwa meel walba walqinaysaan maalintii aan mehersanayay meesha laygu mehersaday ma joogin maanta hadduu yidhaahd la yidhaahdo qaadigii iyo markhaatigii keen ilaah uu cadaabta igu salool keeni maayo because ma garanayn qaadigii isagaa keensaday markhaatiyaasha isagaa keensaday oday uu isagu ii dhiibay unbaan la hadlan wakiishay meherkaygu sidaabuu ku dhacay 8 sano laygu qabay ilmana aan ku dhalay kan inay saagteli saasoo kalunbu ahaa nin baa waxaa la yidhi geed baa lala tegayo gar baa loo dhigtay gartii markii loo dhigtay ayaa ninkii gartii lagu moosay waa laga gar helay bannaankaa la dhigay daacadna wuu ahaa meel alle meelu wax ka qabto waaye markhaati ma haysto waxba ma haysto ninkii wuu aamusayo wuxuu yidhi ilaahayow subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ilaahayow alle ilaahayow aamusnaantaan kugu nacay waayo ilaahayow keli haati unba arrintiisa ogaa kiiskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya mar haddaanan anigu caaisha ummatul mu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay tii lagu dhigay caaisha ummatul mu'miniin xaaskii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi way sinaysatay mar haddaanay sideedii aayado qur-aan ii soo degay mar haddaanan maryam ciise hooyadii sidiisa ilaahay ii hilinayn uunan ifka ilaahay maanta uuna hadlayn kiiskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said unsolved kaasuuna ku dhammaanaya ilaa dee isagu ka run sheego ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved cabdi inaan isqarsano oo naan qof nool u sheegin anay iga timi anigay ahayd qofkii ku dagaalantay inaanay cidina maqlin aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin weligeywaliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kumay jarin isagu laakiin faji uu ka shaqeynaya bahayd tiguurka taas baan idinku odhanaya
كان للي هي وي سيني ستيو وي ما حي يسو الى هي كو جبتينا وان اسو سودا مد سند يو حغا كو ان وحنا قف علاجا وحنا قف حنوسن وحنا قف قلبك كحنوسن وحنا قف ايموشنالي يا فيزيكالي بجرن انت دختر دبوريكتا سريرتون سارن اون يوسيسا سيدان هوري با ايدين كو شيغي الهي وحو اوغي هاي او ربي اوغي هاي كلي هاتان شيغي كرا وحان مركة اها اي مرخاتك اها كلي هان شيغي كرا وحي من اوال اه الهي سبحانه وتعالى اساقا اوكو انا بوما شيغي كرا وحان امن سنهي اون مانتا انيقو امن سنهي و الهي ايو اوغي هاي شيطان اللي اديك سيدي وحن امن سنهي ان مديد اللي ايو سميه وحن امن سنهي ان باورك باوركي الهي اسيه اللي ايقلو ريدي وحا ايه عدينا اونا مانتا هدي ان كبين شيغيو هدي ان اسلي هاي كيس كان كو ادكيسو هدي ان ان اون مانتا قلبي ايقا ان كجرت صومالي ارن كان قضبكا كقد وحانا ادونك الى هي مدته سن اي او حن افك الى هي يسوفدو امين ده علامه انن عالمك لو ارق الى هي كركيغا انو كا افيو امين تصودها شكلان جعيلك اه ايو شوكانسغن ايو وحان ايو ما شكو عبد الوهاب كسو شقيبه هيد سجا إليمي هي هاد البلان لكن أنا جو دا عذبانها مركي هر أردن بلي هي هر أردن أنا جو مانش عليه ومن ليا بنا بدي سجا كتو حسين جرون كل ليا بنا إن مالين مال ما هكمل دو إسوا وعي الحويري كوري سوكو كوري وحن كوري كوري جم حلو كورتي wuxuu yiri guriga waxaan uga guuray magaaladeeda waxa soo baxay niman suudaani oo 20 gini la siiyo oo qofka sida aad rabto adigu kaaga dhigaya amba kula joogo amba ka maqnaado qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan waxay sameeyaan black magic madiiday sameeyaan sixir bay sameeyaan in qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonayso kaaga dhigayaan oo dibadeedana gabadheeda gabdhihii saaxiibka la ahaayo dhan baan imkoodisa ku sameeyay marka waxaan u baqay naftayda reerkayga uga soo baqay ilaahay subxaana wa taala isaga iiga marag iyo marxaati ah inankaas waxaan ku yiri isaga ii marag wuxuu ku adkaystay ويجي دا دعي because of سحر عبسي سحر وكقبة إنه هلك أوكوري أنا جم أنت وحن آمن سنة هاي سحر كأو يقولها جوري جيجان وقصة عرري إنه أنا جي أديك سنة يا عبدي بلك مسوري بالبوحدة ما لنتهاس كما سو وريغن مركا نوقدي قف بيشنا وجسمك كجرن او حنوسن الا اي هدا حقيقه ان سو هلينا 100% ما نهوبين لكن وان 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 سكمنا اوالي جري وحن نقطي وح كسته او عبد يراهدو ان فليو wax kasto u yiraahdo samee ina sameeyo wax kasto yiraahdo keen inaan dhiibo inaan noqdo qof sariirka ururay oo aan baxanuunsan oo dhaqtar jooga ama maxaan ku rahaa kaniin qaadanayo kaniin ku socda oo maalin walba ba appointment leh diido ay sidaas tahay uu og yahay meeshu igu xiray inankaasi haddana wuxuu bilaabay inuu masayr
نين إجا مصير سن إسكا كيديو هالكنات كبحدة إنترنت كات حدا تي تلفون كات حدا ياد له هاد ليسي يا كل هاد لي قف كات له هاد سكرين شاد إجا سوق كات واقع يقف كان إيه صور صور إجا سوق كات إن دجال يبوق أنا جو حي جو بلو ذي عفسي إن أنا دريمو مرق إن جيري يقول ده عدي يكله إن هذا قف قلبي كؤينية إن إسكؤو يهبين إيه مالين هل كأي صرت كسوق رنتي أي مصيبة وبكتني أي هل كنا ما أنت دم بوي سوا عي وحيري كتاب قرآن سوق هذا مقدارني يا ومحن قدرتا إن دار بعض مرسا وحن كود داري وياك كود دارن إسا وحن كود وحن مغلي ما شاء الله كود دارته جيت كم صباح الربنا كم الدو مقولي جي كان كود حدارتا وحول دارتا سوا تبين تلو كود دارته هذا ترون كود دارته وحب النقل ميسد وحب النقل ميسد هذا بين كود دارته لكن دوا دبر قايسا وياه هذا أنا دارته وأنا كود دبي يديرو كلا بحه هذا كنا ديلا جوجو جد كتاب سوق داير توان نسل دارن، آنها وان داره، سوی ندارت قصد ماها، اتوان خسوق آدو، وایه بودی، کتاب سوق است، من کتاب سوق، وحیری، کو، ایو دارو، اینا دیگه عشای، لبا، کو دارو میشه انجوگه اینا دیمانیس، صدح کو داره اینا ند نروش آدنی لحالی. ها مصدح لا أصبعها وهي استوى بيسو صدح لاسي صدح دي بانكو دفتي كتاب كي قرآن كابان قعان تساري إساقنا إنتا إن لاغي إن كبضان أيوكو دارتي سيدي بانو إسكو دارسان إن وقتيكي ويلا بلامي إنا نتوغو أيا وحب لو دي كورونا فيروس كارنتين بعدون كي نقضي وحن عيب صدي إن أنا قبل ما شو جوجو إن أنتو أي وان لحد لي وحن كود ولا وقت جاي نبلاني وسود وياه لكن كوما يمكر وما حد عاي هرس نمبر ون ده اسمه قبلنا إنه ونس قبلنا إنه ما يلد أشياء جوك تكو كوما يمني ده وعادي عمرك هتما دوي نسمع هرس نمبر تو إن كم أنكو صوت رافلو إنت هسلا عقم هستو دوان بان أفريكا كايمي دور بلاد كهر وحما هستو نمبر صدي حدي كورونا هال كا كارنتينو إيقا قلقو عرور تاي ديوان كحر ميا أنا دونا في قسكيوس أن إيجبتو أكو بات حر مدي هبين كاسي عركا بيكو مهدي إنان كاسي سودو أحناقي أبيد كيس أمحناقي وحيري ما كتاب كي قرآن كي باكو علين وايي ما انتاد كتاب قرآن اي قد دارتي اياد اي قبح دي او إن كتاب كي قرآن كدوكو هين علين وايي ادونك محابكو علي با وحن كل والا وقتك اي بدل واروان دارتي وانا كدب ايو لكن تايمك اي بدل كو بدلي ماي هذا دي بدلين انا قول ما اي منكرو دي ادي الهي سيدك لي ينسان الهي وقف الرحيم قلبك اي قواركي انان اما دكم بليل المديدين لكن ده كورونا هبي إلهي بسور رجمانة إصلاح كارنتين بدون كن قنعي هبي إنكاس أيو عبد القوان كان قاري إنه عمر جيسو قابيو عمر جيجا إنه صو قابيو ما أنت هسو قاري قوان كان تلفون كي بودي جي وإذا أما قنا مالين يوح إن هبي إنكذب أيو إله سو حد لي وحيري وحن دوني أنا وده هذا له سيري سنن وضع هذا لو إن السكن كان نحن رواي تلفون كان قفصي 24/7 مر كان هذا لينو بحنا كود هذا ترين فيديو كول نبى عبد مو أقولان ترين إن كول عادي كوه هذا لو فيديو كول إن كوه هذا لو كو إن تنجوج إيري دي واحد جوجو دن إن تصه إن أنا عدي إلى جوجين دن مركز وهذا ترين wuxuu yiri waxaan doonayaa waan tagayaa horta kaarkayga waan iska cancelayaa
هرجيسان تجي ماشان ما الدنيا إنا سي جوجو إن لكن أديك واحد كهربا شن كنا دولارين هذا سيسو إله وصوني يا صلاة هاي جا قبلين هدي أن إنا كأقول كيس قلوا عينيو شن كنا دولار إنا تجاه تيجي صارتو واحد تجي يا هرجيسة بس بورك صومالي أيام قاعدنا يا واحد نصيب حياة تركيا وأنا أقول لك أن كم لام بابا كشرتي قضب كي هرة إن كوما إيمان كرو وحكو كشرتي I don't have money إن لبكون إيه شم قلها كل شان كونو دولار حقين كأنا ساعدا حلو سوا أماه توان دي كري أماه ما يلقن كون كواي يوم ما هيو إيو لكن I have no power أنا نكايس كي دفاعه لبكون إيه شن تي بقول وحده لبكون إيه شن بقول هذا إيه صادر لبكون إيه شن بقوله مركان رجيسة تقدر يصدر إسا وحاي رواية لبدي يكون إيه شن تي بقول بعشرة إن تاسو حدير لبدا يكون إيه شن تاب بقول وحاي هاي العق أنا أوبا هنا ينود ده وكل ده في تركيا كتجي كردي إسا يبيل كيسون أمير بسار ناين وحاي كسوري كتير مدا ويك انتي بروسس كيسو صعدي ايو هادانا ايسو فكري يقولو كما امن ايو كما امن سني سببتو او اه ان كيس نمبر كي هوري كو اد كبحدي ادارتي ايو وحد دلي امن كيان كو قبيو دان ارنتان اناد فيدفول كتهي مو اغان كرو الا ان اسمه هرسانو محان كو ارهدا ان كوكو ما أمين أي معناها إن نون سايس كل هذا وحصن كايجا قتلي قصب إن أنا سمعت صن مدبل صدح جير مدبل صدح جير أيان ما ننتي أن كل شيء نين أنا سمعت صن كسران دي بقى لعب هداني تاسد عن إلهو عسيسو عساو جلو ومضى الصوماليات أنت الدوانة يسئ تقنية كيس قال لسه عطود النول وحي يقو أركانه مصيبة يقو سهر هادي أن إنا كعبين شيء جيو وين تحسدين إن قصب أي نقطة إنا تانا إلى هذا هي لكن هل شيء ينقع صدي إنا نيد تكون مغلين ونن حتى حابت دو أنا نشكر سيدي بكو دعدي إساقو أو إن تاسو شي هايستا أو دارتي هايستا بداري أو مهركي هايستا أو لعكتي ويقدل بدي هايستا حدنا إنا كي وحو نغضي قف آن استاقين وقبوبي دعود ونسعطو هدل ونسعطو عنان ونسعطو درر ونسعطو ون وحو نسعطو برقي هورا أوردن هنداداد دي يدو وحي أني كني إقومي بلاب مني هنداداد دي وحي إقاقب بلابي كوا نسدلي انتا نسدلو انتا عجلة دوبو ايا وحان امد اوشيق انا اندارتا يسكو دلي ادي بنا امد واحد كاقب بحيتاس وواحد نقون قبر دي ويلك انتا عقابتاي اي دفتاي اي جعيلكو قميستي وننكاسي درتاي يسكو دلي اني قونا حانون كان مبقا ذكرا انتا كبدا ندونكو انكتاكي inu isdilo ayu igaga dhigi jiray ee bowling aniguna runbaan moodi jiray mar alamur kala mar isdilo baan dhigi jiray ilaahay ka cabso waxaan seenay kan muwaali yahay inuu waxaan ur muhanun seen yahay armay wax jiraan armay dhaftahay qof serious ugu ilintu ka day soo xanaaqsan oo qeylinayo oo kule hada naftiiska gooy en wax alla wuxuu codsado saas baan ku filin jiray sidaan horeba idinku dhaartay idinku habaarkaygi hore dabada haya هدي أن هذا البينة أو ماشى كجرو إلى المانت إلى هيوم بقي مرخاتية هي سجى إيه أنت عمر كان الكاس اللي تشوفونه عجلة دي وبدري إنا كي وحب بلعبي إنا وانستيل ده لقى جدبو إيه وحنور ده لقى جدبو أنت عير وأنت سجى يبرسس كي وسعدي إيه سومالي لا مال المال ما هكبرنا سكود عنه وان صوب حيو هيس يربان دقي سينيو هيس تيما صوري فيسبوك ماشي يريو ستوري غايا صوري غاي وحو أركينا نسيقا كودا غاهد ليو وعيري
maasuu soo qoray weyn dad inta badan waa dadka facebookiisa shucuurtiisa ku soo qora maasuu soo qoray wuxuu yidhi dhagahadalku waa ceeb haddii sharaftu dheeliyo haddii aanan dhiman oo karoonuhu i dhinac maro waa inoo dharaar kale marka aan dhulkii tago inaad dhayican tuugtiyo in dhanaan ku madax maro screenshot baan ka qaado waana daray waxaan ku dhi maxaad igu hanjabaysa dadka aanan maasooyinka akhriyanayn suugaanta garanayn ee af soomaaligu qaliilka ku yahay ayaa dee waxaan loogu sarbeebaayo waabad hanjabaad cad oo bannaanka taala dee markaad soomaaliya tegto maxaad igu samayn kartaa soomaaliya baad joogtaa wuu qoslay halkii baan ku heshiinay maalintaas dhowr cisho kadib wax yarbaa ka dambeeyey aduu dhowr xoogaa maalmihii baanan dee taariikhdiilan maan qoranayn oo ismaan lahayn akhri baa lagu odhan noloshaadii ayuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi nin baa imanaye waxaad iisoo dhiibtay iphone 11 telefoonkii baan diray telefoonkii iphone 11-ka markuu cabdi u tegay cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo wax kasta oon ka hadlayno haddaan xadiisayno haddaan dad xamanayno haddaan hees qaadayno haddaan qur-aan akhriyayno haddaan sexual talk ka hadlayno wax alla waxayna dhex maraya he was recording me the whole time waxaa la gaadhay safarkiisii wuu safray hargeysuu tegey hargeysa markuu saa uga tegey uga degay ayaan la hadlay waxaan ku yidhi ma tegtay hargeysa nabad soomaad gaadhin haddaba waxaad samaysaa waalid baa kuu jooga walaal baa kuu jooga caruur baa kaa horeysa asxaab baa kaa horeysa waa magaaladaadood intaa ka maqnayd markay hargeysa kusoo tufto eed qaraabo salaanka iyo qayilka iyo asxaabta iyo adduunka kasoo boodo haynoo ahaato waayahay buu yidhi waxaan ku yidhi lacagna waad haysataa haddii aad ku kifaaxdo $1000 oo maalintuu dhoofiyaanu diray oo gacanta ku haystay waxaan ku yidhi intaad $1000 iyo hargeysa isla soo qulinayso dee reerihiin iyo qaraabo salaankaaga iyo asxaabtaada kusoo baadal garay maayo waan iswici jirnay marmar laakiin telefoonkii video callka ahaa 24/7 ahaa ayaa yaraaday maalinta dambe uu ila soo hadlay wuxuu yidhi ballan inoo qabaa inuu arrinteyna kaga hadalo waayahay baan idhi ballantii baan qabtay bisha 18-keedii ayuu ka degay magaalada bishii ku xigtay 9-keedii ayaan ballanti qabsanay ballantii oy wax yar ka hadhan tahay ayaa waxaan isku qabsanay gabadh hees wadatay heesta loo soo sameeyey ula tegtay isaga iyo fanaan ina fanaana heestii bay ka qaadeen gabadhii 1500 ilaahow rabbi ow raxmaanow naarta jaxiimo igu salool haddaan ka cadho ka waday amba qabyaalad ka waday amba ka xanaaqay gabadhu igu haybay ahay waan waco waxaan ku dhooriyaahe anigoo sheekadu ay kaftaniga tahay ma $1500 baad gabadhidan hees u sameyn ka qaadatay uu imaankaabad laadihiin heestiyadaa wadata keliya waxay idinka doonaysaa waa codkabig idinka doonaysaa sidai u dhacday inaad $1500 ka qaadaan idinkoon midhana u sameynay wuxuu ii rogay inaan qabyaalad u hadlayo oon leeyahay maxaan ku idhaahdaa si qaldan buu hadalkii isaga u galay anagu inankii heesta qaadayna malihin inantii heestana manihin laakiin dee hawadii adoo farahay ka baxday ballantayadi halkii baan isku dirirnay demiya rax baan isku niri anuu haddaan idhaahdo haddaan isdirirnaba cabdi isagun bay caynay haddaan isku xanaaqnaba isagun baa bilaabay haddaan anigu malaa'ig meel taalaan ahaa haddaan idhaahdo dee been baan idin sheegay I was firing back to codad naastuu iisoo duubay anigu codad baan duubay handadaadun baan antayda ku jirinaya hanjabaad maalintaas taleefonkii baan ka qaban waayay cabdi wuu soo wacay waan qaban waayay wuxuu iisoo qoray qoraal dheer ayuu iisoo qoray qoraalku wuxuu ku bilaabinayay adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo
wax walba hadii gacanta laga saaro billions of dollars hadii lagu siiyo waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf waxa aanan laga gadeynin waa sharaf saacadda laga bilaabo warqadii waan hayaa ilaa hadda waan hayaa screenshot baan ka qaaday waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada tusma la wada jecel yahay baa tahay tusma la wada naceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baanahay ana waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey qoraalku siduu u naasti u yahay ereyba erey uga foolxun yahay ereyba erey uga xun yahay waqasamu biaayaati illaah qofka akhriya wuu matagayaa matag baa qabanay wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu isoo qoray inuu hayo fiidiyooyo inuu hayo sawiro inuu hayo fiidiyooyo aanu diray inuu hayo kuwa uu duubay inuu hayo diis inuu hayo daa oo weliba detailkoodii aad yaabayso screen shots intuu kasoo qaadayna wuu isoo raaciyey wuxuu yidhi saacadda laga bilaabaana kule maalintaa haddaan naxdin u dhiman waayey wax badan ayaan idin dhex joogi doonaa haddaad idin necbtihiin iyo haddaad jeceshiinba wax badan ayaan idin hortaagnaan doonaayoon halkaasoo joogi doonaa haddii maalintaaba naftu idayn weyday waxaanan weligay aragoon maqal bay noqotay waxaanan filayn bay igu noqotay waxay igu noqotay murug ciil in meel aan ka bilaabo ayaan waayay waxaan ku go-ay baryootan walaalnimadeenni aawe jacaylkeenni aawe nolosheenni aawe faamilinimadeenni aawe wuxuu yidhi waxaad caddayn u haysata ud ku dood waxaanad caddayn u haysan ha isku daalin maalintaa laga bilaabo waxaan noqday qof sanka intaa fiinyo laga geliyo sidii dibida saas loo hayo waxaan ku qasbanaaday amar kastoo lasoo rogo inaan fuliyo habeenkaas waxaan isku dayey inaan isdilo shaydaanku wuxuu ii sheegay maanta hadduuna samaynninba riba kugu samaynaya marbaba haddii ay sharaf dhaca intaa la eega kugu soo socdo adiga iyo ceebtaadu caalamkan ha ku kulmina ee kala horeeyay haddana ilaahay subxaana wa tacaala isagaa nasri kale igu soo rogay ilaahay wuu imaqlayaa rabbi wuu imaqlayaa arrintii waxay noqotay arrin madow oo depression ah oonan hadli karin oonan sheegi karin oonan waan hayaa codadkiisii qaar baan hayaa uu leeyahay qof haddaad u sheegto bal adigu qof uun arrintan kala hadal ila soo hadla taasaaba inoo xidhan qof ila hadlo uunoo kayskan waxaan igala hadla uun bal adigu kala hadal waxay igu noqotay cerna kaa dheer dhulna kaa dheer baryootan dabadeed midhaa waxaa kasoo wareegtay anu malaynayaa laba cisho miyo baryay ma saddex cisho habeenkii oo dhan baan baryayay baryadii way iga diiday waan iskaga tegay maalintii dambe sidii baan u kala maqanayn iyo tii ku xigtayba maalintii saddexaad buu soo wacay wuxuu yidhi naa waxay doqontay ma waxaasaad u malaysay inay iga suurtoobaan dhiyotankii inaan waxaa kuu quudho markaad iga xanaaqsiiso een xanaaqo ayuun baan waa meesha keliyan kaa qaban kara dee waxaan anaa duubtay naagtaydaa tahay waxaan u duubtay anigaa og laakiin waxaan adiga kugu talagalay inaan kugu xumeeyo ma aha fiyadeedaan lahay anu anaa diray gabaygii maalinta dhaweyta lasoo dhigay baa ku jiray maalintaa kadib waxay noqotay arrin rakaato ah oo mar walba oon wada hadalo mar walba oon af wax uun jiraanba amba sida uu rabo u waayaba ay noqoto waa bannaanka taallaa waxay igu noqotay arrin depression ah oo ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ku qarwo oon ka seexan waayo oon ka soo toosi waayo heer waxaan gaadhay 90 days markaan soo jeeday 40 minutes markaan gamaba aan soo kaco 1 hour ka yar markaan gamaba aan soo kaco oo stress heart attack igu dhaco oon cisbitaal ku galo
habeen kan isbitaalka galiyay ee ambalaas u qaadiyay abdi wuxuu igula hadlayay video call waxaan ku igula hadlayay arintaa inuu igu handado habeenkaas arintaa waxa ku soo biiray waxaad nin soo dhaafay social media haygo dhan abdi isaga passwordkooda haystay haday facebook tahay haday snapchat tahay haday tahay maxaan ku idhaahdaa everything I have wuxuu haystay wuxuu haystay passwordkooda waxaa jirtay gabadhanu saaxiib nahay inay maalin sawir ii soo dirtay whatsappka iigu soo dirtay sawir markuu kuu soo dhaco automatically wuxuu tegayaa camera roolka habeenkii ambalaaska laygu qaaday wuxuu ii soo dhigay sawir commenti waxbuu facebooka ku qorqoray way ka commenti garaysay commentigeedii buu ka xanaaqay telefoonkii kale haddaan baadho waan helayaa commentigeedii I think inaan helayoon hayo anaa wax soo qoray then commentigeedu wuxuu ahaa kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya intaasay qortay wuxuu u maleeyay inay isaga ka hadlayso screenshot buu ka soo qaaday wuxuu yiri waxayna ogeyn inaan aabbihiid ku cuni karo oo maxaad yeelaysaa comment bay iga qortay way isaaran tahay iyadaa kula talisa iyadaasaan ku tiraahda sawirkii bay isoo diray ilaahay casaa wajallaan ku dhaartay casaa wajallaan ku dhaartay adduunkana ceeb waatu ilaahay hu iyo aakhirana cadaab wax alla wixii ani laygu handadayay waxa igala weynaaday sawirkaas waxaan ku yiri walaalo sawirkan waxaad kala baxday snapkay gabadhani waa walaashay ma oga inuu sawirkani adi gacantaada soo galay aniga iyo iyada inaan ku kala dhimano iska dhaafe dee adduunkiibaa ceeb adna uga baxaysaa anagoo dhanna uga baxaynaa waxaa doonta ani igu sameeyo inaan taas meesha ka saar wuxuu yiri maya annaga oo taa ku buuqayna ayuu habeenkii wadnuhu i xanuunay ilaahay baan ku dhaartay ilaahay baan ku dhaartay dhiigga iyo nafta ii geliyay cabdi wuu daawanayay habeenkii markii ani ambalaaska la ii wacayay in caruurta ku lahaa hooyo ambalaas ii wac wuu daawanayay dhakhtar baan galay dhakhtarkii baan ka soo baxay wiig iyo bar baanaan ismaqal isaga maalintii dambe wuu isoo wacayo isagoo qoslayay wuxuu yidhi wadna xanuunkaagii brainka ahaa ka waran qofku markuu hagaagsan yahay uu normal yahay waxyaalaha intaa la ala eg ee dhacaya ayuu anba cawdaa ayuu dad u sheegtaa ayuu cabtaa ama maxaan ku idhaahdaa ama dee go-aan ka gaadhaa halkii baan haddana ka bilownay oon kasii heshiinay hadalkii markuu gu-i waayey ee waan kusoo dhigidii gu-i weyday ee gabadhii hadda baalkeedii in laygu handado inkaygii laygu handado ee uun sidii laygu handado inantii waxaan kama maarsan waayay inaan u sheego wixii dhacay iyo say wax u dhaceen aan iyadana ku idhaahdo commenti ha ka qorin ha la hadlin baliis ka fogow isaguna uu baloogayba markaas waan soo fadhiisto waxaan ku yidhi maalintii dambe wala aan wada hadalle bal isku keenkeen waxaan ku yidhi walaal wax qabso maanta waxalla wixii aada qabsato ayaan ku siinayaa wax uun qabso si aad iiga go-do wuxuu yidhi $22,000 oo u dhiganta sharcigaygii aad kansashay ayaan doonayaa waxaan ku yidhi waa yahay marxaba $22,000 ma aha gacantan kaa saaraya ciddii kuu qaadi lahayd keen wuxuu yidhi yaa cidda ii qaadaysa xay ka timi dee waa ina marag lahaato ma $22,000 baan qarsoodi kugu siiyaa say u dhacaysaa cabdi markuu markhaati lacagtaasi uu ku qaato waayey ilaahayow
todobadayda ubada iyo intaan ehel iyo arqab ka naxaba aan cidlo ka soo fadhiistaa cid lacagtaa u qaada iyo si uu igaga qaado markuu waayo. Yusabaca isagoo qoslaya wuxuu yidhi, nama lacag inta leeg baan kaa qaadi lahaa awel, waabuan ku dhimane, waabuan ku ululiyey, baabuurkan ku raacaabana sidan ku geliyey. Xoolaha intaa la eg xageen seen miyaan kuu quuraa inaan waxaas kaa qaato, haddaa maxaad ii lahayd lacagtaa keen. Dee waan eegayey, waxaan ku eegayey. Sheekadii sidii bay isku soo tartay. Way isdaba socotay. Waxay noqotay in topic intuu ii bilaabo aan qof xamanno human baan nahaye uu duubo. Uu yidhaahdo hebel baan ka hadlaynayso, ma xabsatid heblaayuun u dirayaa. Wuxuu bilaabay asxaabtaydii oo dhan one by one inuu u qabto, dadku igu yaqaanay oo dhan inuu qof aan ka wada hadalay oo iduubay ka dhigo, inuu qof maxaan ku idhaahdaa uu isagu markuu wax ka waayaanba wax igu waayo uu balooga uu tuuro uu ka dhigo. Giddi dadkii uu igu yaqaanay boqolkiiba boqol wuxuu isku dayey inuu banaanka iga soo fadhiisiyo. Gabadh walaashay oo caana ku jirta fanaanada uun qalad ka galay oo anoo taleefanka video aan ku wada hadlayno, anigu fataalad ma ahi, ciyaal suuqad ma ahi, wax dhimatay ma ahi, wax dadka sharafdhacooda ka shaqaysa ma ahi. Taleefankayga waxa ku jirta my own sister oo soo hadlaysa, walaashay oo soo hadlaysa, iyo sawirkiisa isagoon video call ku hadlay waan soo dhigi, oo magacii walaashay korka kaga qoran yahay, oon ku khasbanahay screen shot inaan ka qaado. Cabdaaniga ninkay buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, best friendkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa, qof aan ku sir qarsadu ahaa, qof aan dadka kala hadlu ahaa, qof wixii xun iyo wixii sanba aan ka wada hadalu ahaa. Qof markaan la hadlayo waxaa khasab ahayd inaan qofka aan la hadlayo screen shot ka qaado oon u diro sheekh iyo shariif. Dowmada video call kamaanaan wada hadli jirine, magacoodii iyo numberkoodii intaan sawiro aan idhahdo dee tagafkana ku hadlaya hebel baa la dhaa, ma hebel ayaa la yidhaa qofkaasaan la hadlayo. Cabdi isagoo meeshuu igu xidhay og oo kun jeer iqofilay oonan tallaabo qaadi karin, oonan dacwoon karin, oonan qof la hadli karin, haddana sanku wuxuu ii durnaa everybody aan la hadlayo inaan ka sawir ka qaadano dad. Gabadhaas anoo la hadlayo ku wada jirna leenka ayuu isoo garaacay, isoo garaacay, waan ka qaban waayo wasaabka. Sawir baan qaaday anoo keliya ka wada iblaayan la hadlaya, waan kusoo wicin waan u diray sawirkii buu dhigtay. Cillad wuxuu u lahaa si aan qofkaa u kala dhimanno boqolkiiba boqol u kala dhimanno, inuu maalin kale qofkaa sheekadiisa keeno, qofaan ka wada hadalo iyo qofaan hadalkiisa ka wada hadlinba. Intaasoo qof baan xasuustaa oon dartii isku dirirnay. Markaa sheekadii uu waday aan deele wax ka garan waayo in la qaadi waayo, qaaraan isla xamanoon jarjarnayna way jiraan oo xantii intuu u ururiyey oo u diray, iyo qaar u hayaba haddii laygu handadayaba way jiraan. Sawirada la sheegaya hablahanu saaxiibada nahay saas bay ku baxeen. Oo ilaahay igaga marag yahay oo igaga markhaati yahay, waa tii cudurka adduunka u xun aids iyo kansar alle iskugu kay daraa, ilaahay wuxuu igaga marag yahay. Sawiradaasi saasay ku baxeen. Haddaan idinku talagalo inaan halkaa intaan fadhiisto ummadda baabi'iyo, millions of people baan gubi karaa. Markaan ugu talagalo inaan 10 telefoon intaan qaato, qofna duubo, qofna sawiro, qofna aan sameeyo, dee bulshaan ku dhex jiraay, ummadda ilaah oo dhan baan baabi'in karaa. Sawiradu horta saasay ahaayeen. Halkaa markay hawsha marayso, waxaan ku dhiirday inaan dacwoodo. Waxaan la hadlay inaan la yidhaahdo Maxamed Guuleed, way isku haybihiin isagoo mana soo dajooga, siday wax u jireen baan u sheegay. Waxaan la hadlay inaan la yidhaahdo Fuaad Waaberi oo ahaayo joogo Abwaan, labadoodba waa Abwaano. Waxaan u sheegay wixii dhacay, aniga oo ka duulaya inaanay arrintani miidiyaha iman, dadka igu haybta ana aanay maqlin. Waxay igu yidhahdeen waxaan la hadlaynaa caaqilkiisa.
caaqilkiisa markaan la hadalana caaqilka waxaan ku codsanaynaa inuu suldaanka u geeyo uu suldaanku raado duciyi habarka la dooro hadalkuna halkaa ku damo. Waxaan anigu ogaanay qofka keliya oo adduunkan ka haybaysto oo ka boqo inuu suldaanka ahaa alla yaa raxme. Waayahay baan idhi, inamadii way la hadleen, caaqilkii bay la hadleen, caaqilkii baa la hadlay, wuu nool yahay isaga caaqilkiisa. Caaqilkii maalintii uu suldaanka u geenay ee lasoo ballamiyey suldaanka in loo tago wuxuu ku yidhi, caaqil miyaan weligay wax kaa diid, tala aad soo jeedisaan qaadan waay, amar aad igu soo rogto oon weli ka hoos kacay miyaad garanaysaa, de maxaad igu geenaysaa suldaanka, adaabaan ku ogolahaya. Waa sidii caaqilku yidhi. Caaqilkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, inankii anuu ogol yahay ushay aanaa dhammaynaya, ani hala iga horsugo. Codadku iisoo diray waan hayaa halkan ay ku jiraan. Caaqilkii kama soo wareegin afar cisho markuu cajun kaga taqallusay, afar cisho kama soo wareegin. Wuu ku yidhi, aniga reerkaygii iyo afaarahayga ka bax. Wuuna joogaa caaqilkii, maanta wuu nool yahay. Wuxuu ku yidhi, aniga iyo gabadhayda noo kala bax. Caaqilkiiba sina looga saaray meesha. Labadii inamood baa soo haray. Intuu isku kaayo soo xiray ayaa wuxuu ku yidhi, aniga gabadha nasiiya 1 week amba 2 week, haddii ay labadaa wiig wax ku hagaagi waayaan dan waad soo noqonaysaan oo waadna dhexgalaysaan. Labadii inamoodba maanta way joogaan oo way nool yihiin. Waxay yidhahdeen, inamadii waa yahay, anna waan ogolaaday in la nasiiyo 2 week. Ilaahay baan ku dhaartay dhowr cisho kadib, 2 wiilba unfriend buu ka qaatay social media iskaga jiray. Inamadii way la soo hadleen macal caaqilkii, waxay yidhaahdeen, Safiyaay, arintan waxba kama qaban karno unless aad 1 shay samayso mooyaane, ogolaatay inaan samayno mooyaane. Waad ku mahadsantahay inaad arrintii annaga noo keentay, waad ku mahadsantahay inaad tiri idinkaa isku reerahay reer, maxaan ku dhahdaa ciidagalow idinku dhexdiina isku noqda, annagu madankii ma joogno, halkanaan joognaa, caaqilkiina waad arkaysaa halka laga bixiyey, markaa hal shay baa inoo bannaan, inankii inaad xidho. Markaan xidhno wixii uu kaa hayo aan sidaa ku kala qaadataan. Waxaan ku odhi, maya waan tegaya, way nool yihiin maanta, 2 wiilba way joogaan, anaa tegaya, mar haddaan tegana waxaana waa iska dhammaanaya, kus mar kasta inaad ii timaada ma rabtida, waad ballan baad ii qaadoo been baad ii sheegtay, ima jeclida waxaaga waxba kama jiraan, borosaskaygibaad iga soo kansashay oo ma rabtid inaad borosas ii xaraysid, fulan fulan saasay sheekada iyadu waa 3 qodobuun bay ahaan jirtay, sharcigaygiba kaa dhex muuqdood kansashay iyo inaad ii timaada ma rabtid iyo ima jeclid. Waxaan ku yidhi, haddaan safro oon tago, horta inaan tegayna way imanaysaa, ima jeclidna meeshay ka baxaysaa, 1000 mailba haddaan socday, sharcigaygibaad iga kansashaydiina waxaa bedelaya kii halkan baan usoo xirayno, kaasna meeshuu ka baxayaa. Markaa 3 xadhigu haystay meesha hadday ka baxaan wax badan ba hagaagay. Waayahay inamadii sidii baan ku heshiinay. Waan baxay maalin ba'as baan dhoofay, Hargeysaan ka degay. Hargeysa markaan ka degay airportka isaga iga soo qaaday, aniga walaalkay hooyaday dhashay baa jooga, iyo walaashay hooyaday dhashay iyo aabahay dhaleen labadaba ayaa waddanka jooga, midkoodna ma ogeyn inaan waddanka imanayo. Walaalkay Jarmal jooga ay ogaan, iyo dhowr qof oo kale. Toos baan u baxay, waan tegay anoo xanuunsan oo aada u xanuunsan, oo huyuma galoobalkaygu yahay 7 oo tabcaana tegay. Publicly robotka isaga iga soo qaaday, isaga iyo gabadhu adeeru yahay iyo wiil gaari u waday saaxiib yihiin ayaa isoo qaaday. Hotel la yidhahdo RMS Hotel oo ku yaala daanta airportka u dhowaan, anigu markii hore booking ka samaystay. Hotelkii markuu kansalay, inan baan idhi bookingka ii samee, inankiiba ii sameeyey, wuxuu iga noo kireeyey hotel la yidhaahdo hadiya muhamse hadaayo ahaa, saas ah soo heli magaciisa ayuu noo kireeyey. Halkii baa nimi meesha aanu deganay, dadku marka ay macsi iyo munaafaqad iyo ilaahay ka cabsi la-aan u socdaan, dee halkan Ohio Columbus ayaaban daamaha Soomaalida aanad ku dhiirin karin.
معدل مجالد وغدت كبدن دتك انت اللي يكونوا لي هنا نسلي هاي مور دان 3 مليون باكونو ان انو تو وانو معسي هي منافقه تو ماشي عند جنين وحنا نصوب وقتي ولا شيء هو يدي اي ابي هدلن عردي هو يدي وهلكا اي وتمي وحا اي تيمد دماشدي قبل غوري كدغنايو ينادركي قبل وحا اي تيمي غبدو ادير او يحي او ولا ينادركي دلي وحا اي يمي ويلو اولو ابتي او يحي او غبدا ولا شي سدشاي او ول دلي يرا وحا اي يمي ان ما او قار يريد هفشيل بك شقيان او اصحاب اهاين او ميش دغ جوغي ان دنعايغا دك ايمن جيري ماركا لغا سار اسغا دنعيسا دد الا 9 قف نقنيا ايا ميشا ايغو سو بوقدي haddan haaran ku jiro oo ay tahay inaan waxa adey la sheegay uu leeyahay dambi baan Ilaahay ka galay ay tahay intaas oo qofna maxay marqaati ka noqonay way baan meeshan deginahay loo keenay miyaan adii sabab la tagay isaga hadaaba iga go'an tahay inaan Ilaahay ka go'o adduunka sama ninka ka yaatay isagu jooga maxaan horay umurahan sameeyay waay miyaan qahiradii ana cidiba noqon inuu ugu tago maxay sababtan hargeysa intaan tagay meel walaalkay soo eegayo saacad iyo badh jiro aan waliba macsi ula tagayo ee intaas oo qofna aan marxaati uga dhigayo maxay noqonaysaa dadka aniga dhinacayga ka socday ii imanayay marka laga saaro isagu intuu watiba 9 people oo wiilal iyo gabdho wale his own sister saacad ciisa faarax ku jirto dadka intaa leeg sababtan u maraginay maxay noqonaysaa wixii ilaahay og yahay hadaanad ku hadlayn wixii ummadu og tahay ayaa lagu hadlaa labada hadaad weydo waxa noqonaysa wax kale been bay noqonaysa in ilaahay ee abuurtay ee dhigan iyo nafta ee galiyay ayunba ogaa horta wixii iga qabsaday ilaahay unba ogaa dhowr cisho markaan meeshii joogay saddex maalmood kadib aan ka guuray boor baan tagay boor maan ku soo maqnaa week waan soo laabtay magaalada aan ku soo noqday Hargeysa waxaan iskugu nimay oo isku ballansanay home cable oo heesa la noogu tumay barta markaan soo istaagay waxa joogtayna fanaanada way isaga really relationship ka dhaxeeyay waxa uu relationship ka sheegayo gabadha ay ka dhaxeeyeen oo girlfriendkiisa ahayd abarta joogta heesa laga duugay inan taasi aniga ima taqaanana ma aqooni through to the media un baa laga yaabaa inay idin magacayga ka taqaanay aniguna sidoo kale wax xumaan una dhexmartay may jirin muddo bil ka hora intaanan dhoofin ayuu maalin soo wacay oo wuxuu yiri xabiibi niman saaxiib nahay ayay hooyad isoo dohdii kaliya u dhinteen oo isa karaa tahay oo aad u xanuunsanaysa lacag u soo ururi waxaan ku dhigay dad badan baan lacag u gureeyay uma malaynay inaan lacag u soo helo laakiin waan soo dadaalay anigoo snapkayga dhowr qof maalmaha lacag uga gureeyay ayaa waxaan isiri hooyadan uu ninku sheegay halkan waxba uga heli may sidoo dadkii deeq kugu xidhnaa waa adigani wareeriyay meel kale aad waxaan u tagay nimcaan hilaa nimcaan baan ku dhigay nimcaan oo kilibkan ila doob qof kastoo daawaday wuu daawaday kilib 1 minute ayuu nimcaani la duubay oo maamada aan lacag ugu guraynay lacag 1300 usoo dhacday 1500 baan isaga u diray oo maamadii guddoonsiiyey fiidihiina way soo diray inanta waan aqaanay aqalkeeda inuu ku qaylo laakiin aniga ima odhanin waa heblaayi hooyadeeda waa hebel saddexdii buu yidhi maalintan tagay ayaa waxaan waday 150 kii dhinnaa oo markaan 150 ka diray kasoo dib dhacay ayaan gacanta ku hayay waxaan ku dhahay walaal maamadi lacagtan baan wadaa waxaan doonayaa inaad ii geyso wuxuu yiri maamadi waa la soo dagayo way bogsatayo way fiican tahayo way ku ducaynaysayo maxaan ku dhahdaa ana u geynaya keen maamadu gabadha hooyadeed bay ahayd markii dambe waxaan ogaaday inay inta dhashay haddii idhi ilaa waa heblaayi hooyadeed they still qof xanuunsanaya kama hoos kacayna waanu samayn lahaa waxaanu sameeyay laakiin si khaayinsan
oo qaayinimo ku jirto, munaafaqad iyo been ku jirto, buu sodohdii relationship ay sodoh ku tahay ayuu maamadaasi lacag iga qaaday. Ma doonayo inaan taa magaceeda inaan sheego iyo faamiligaas inaan galo. Sharaf iyo xushmad bay iga mudan yihiin. Waxay igu sameysay inaan taasi waa waxay cadho ay qaaday oo masayr igu sameysay oo isaga ka timi. Wax walba oo ina haystay oo naga dhex taagnaa oo buuqoo socday oo masiibo ololeysay waxaa igaga kululaatay inuu igu khaayimo gabadh uu saaxiib leeyahay inuu maxaan ku dhahdaa oo arrintaas lacag iga qaado. Haddana saasay tahay ma muujin oo kamaan guban bikoos xanuun ka xun colaad ka xun baaba sistamkayga ku socotaba. Sheekadoodii markaan ogaaday waan iska aamusay bikoos wuxuu odhanayaan ogaabadii. Waan iska soo tegay gurigaan imi. Waa maalinta arintan siday ku bilaabantay fiidiyahan lala wareegayo miidiyaha siduu ku bilowday waa sidatan. Gurigaygaan iska imi aan deganaa telefoonadii baan kala xidhanay. Habeenkii meelaha saddexdii iyo waxbay soo wacay wuxuu yiri isagoo xanaaqsan oo weliba sii gubanaya ayuu isoo wacay. Waan idiin soo sheeka dhaafee home cable markaan imi halkaa ku kulanay home cable iskugu nimi waxaa joogtay inan fanaanada oo ay isaga wax ka dhexeeyeen. Inantaasi dhowr bilood ka hor ayuu intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi xabiibi nimanu nahay saaxiib nahay bay sodohdii kaliyahu dhinteeno waa sakaraado waa sidano bliis maxaan ku dhahdaa dadka u dhexgal. Lacag baan soo guray $1,100 baan maamadaas maalinta usoo helay isagaan ku hagaajiyey. Markaan lacagtii diray kadib baa waxaa usoo dhacday lacag ah $150. Markaan tegey baa waxaan ku iri waxaan hayaa lacagtan $150 baan maamadii u hayaa waxaan doonayaa inaad aad ii geyso. Wuxuu yiri maamadii waa la soo daweeyeyo Itoobiyay tagtayo caafimaadkeedii waa guro xayb walaha ajir baad ka hesho way kuu ducaysay waxay igu tiri maalin kasta way kuu ducaysaa. Ana waxaan is iri maalin kasta way kuu ducaysaa maalin kasta isagu maamada miyuu ku noqnoqdaa. Anagu saa wada joognaa aniga isaga iyo Fahima ayaa wuxuu yiri ayaa waxaan ku yiri dee lacagtii waa tani maamada aad u geynaysay aan lacagtii soo saaray. Marka anagu hadalkii haynay Fahima noo timi inankiibuu markaa sheegay magaciisa ee maamadu sadohda u ahayd. Fahima waxay tiri oo miyaanay ahayn heblaayo hooyadeed. Markaa madaxaan ku haystay maalintan hunkaybin imanayo gabadhaasi inay meesha ku jirto gurigeeda inuu ku qayilana waan ogaa. Dan meeshii markaan imi inantii waxay islaantay sidii qof ii xanaaqsan oo kale. Banaankaan u soo baxay wuu ila soo baxay waxaan ku waryahay adiga inantan maxaa idinka dhexeeya. Wuxuu yiri maxaana ka dhexayn lahaa maanuna ree hebele maanu inan ree hebele waxna dhex mari karaan na maxaa kaa qaldan. Waan iska soo hiidiyo gurigaan imiyo isagana xaafadiibu deganaa baan ku darab garayna telefoonka buu xidhay. Laba maalmood buu maqnaa. Xilli ay tahay bishu ay tahay 16 ayna tahay xilli saddexdii habeenimo meelahaasa ayuu isoo garaacay isagoo aada hawada uga maqan oo xanaaqsan oo diriraya oo buuqsan oo qaylinaya oo cayda ka dhacaysa oo buuq ka dhacaya ilaa iyo 6:00 waxaan ku gaarnay dacwad. Waa maalinta uu iisoo duubay codadka uu leeyahay marada kugu ololay. Waa maalinta uu iisoo duubay codka uu leeyahay CID-da u tago codad buuga hayaa dheh 6:00 ayaan ku gaarnay qaylo iyo buuq. Telefoonkii baan dhigay 7:00 subaxnimo isoo wacay wuxuu yiri baabuur baan wataa
ma doonayo gabadha iyo guriga iyo caruurteeda inaan ku dhex buuqno, gaadhigaan ku dhex hadlayna ay soo baxa. Ani markaa waxaan kuuri waan iska noqonayaa tirirkii inaan bedeshaan rabin. Halkii buu iigu yimi. Waan baxay guriga, waxaan kuuri waan soo lugaynayaa. Gurigaan ka baxay meel xaafadda ka dheereyn baan ku kulannay. Gaadhiga markaan saa u galay, cabdi isbiid buu ku qabtay, isagoo xanaaqsan oo cabsan oo hawada ka maqan oo diyaabto siduu egyahay oo u muuqda inuuna maalmo seexan, oo wejigiisa markaad eegto, ilaahay waxaan ugu dhaar galay aanu cabdigii saxda ahaaba meesha joogin. Baabuurka markaan galo isbiir ku dhiftay, aan ku yidhi cabdi warbalukaadi, dad magaaladuna waa saxmad, bal aayar u soco. Ayaa wuxuu yidhi diintaada iyo ilaahaaga iyo maxaygaaga waxaa ku samay, haddaad hadasho baabuur iyo booyad iyo derbi midkii inaga soo horbaxaan baabuur ku qaadaya. Shibtan ku dadaalay aniga oo isleh, bal uun intaad isdejin karto isdejin, aanan ogeyn wuxuu maagan yahay. Waan soconnay, waan soconnay, magaaladii baan ka baxnay, waan soconnay, waan soconnay. Dhulka magaalada u dhow waa iska dhasir dhasir, geedo badan ma leh. Meeshii anuu aan isidhi waa kayn ee ugu geedo badnayd. Markaan joog ag soconno ayuu leexad u galay waddada baabuurka. Wax yar bay naga fogeyd, wax badanoosa miisiga waa la maqlayay baabuurta jidka maraysa, laakiin meeshu kayn bay ahayd. Bartii markaan joogsanay, waxaan tagnay isaga oonan caadi ahayn, qaylinaya oo labadaa ka xumbaynaya oo daalan oo buuqsan oo noloshaydii baad gubtay, sharcigaygii baad baabi'isay, nolol afrikaadigu soo celisay, maxaybaad igu samaysay, kanaad igu samaysay. Anigii waxaan leeyahay afrika inaan kaa kaxeeya abnu imi, waad igu soo celisay, maxay tahay afrika unbaad joogtay, ma meelan afrika hayn baa ka timid. Waxaan arkay inay talo fara ka haadeyso. Waxaan arkay cabdi subaxa inuu ugu taganaa. Baabuurku ka baxay, banaanku istaagay, sigaar buu cabay, wuu soo wareegay, daaqaduu furay, wuxuu yidhi soo bax. Waan soo baxay. Haddaan idhaahdo cabdi wuu feeray oo wuu ilaago, waxba igu sameeyo, bud buu igu dhifto, kan uu igu dhifto. Haddaan idhaahdo maalinta yowmul qiyaama ayaa la isoo fadhiisanayaa, la odhanayaa ku noqo. Inuu saa ii gudhiyo amba uu itaabto amba iriixo amba shamadu saa iiga dhacdo mooyaane, feedh iyo laag iyo butoona iguma dhifan. Bartaasaad aragteen ee seeska ah, meel u yaro dhow oo geed agtiisa ah ayaan fadhiistay. Waxaan isku dayay intaan kam iska dhigi karo inaan iska dhigo, oo him baan afka iska furtay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan isciilkaan biyey. Waxaan arkay wixii isoo haystay oo dhan anuu og meeshaan imi, inay maanta end of my life halkani tahay. Waxaan idhi waxaan ogaa oon hubay ayaa jira, oonan horay kaaga la hadlin. Oo maxay ah, buu yidhi. Waxaan ogaa baan idhi malagaygii inaa tahay, uu ilaahay ifka igu tusay, molecul mowdkii nafta iga qaadi lahaa oo humana inaad tahay ayaa maanta ii xaqiiqo weyn. Laakiin waxaan ku faraxsanahay adoona ceebayn ood aakhira iyo dirto. Taasaa la ii qaatay. Abaar baan halkii ooyo, wuxuu yidhi naadiridaadana wax ku falimayna, balaayayaa ku dishay iyo baas. Meesha ka soo kac. Haddii aana dareemin qofka dhibaatadiisa, aanay weli ku soo marin, dheeldheel bay kula tahay. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan emotional iska ilaaliyo, hortiina dib ugu ooyin, ilaahay siduu og yahayna aan hortiina soo dhigo. Bartaa markaan ooynayay ee cabdi ambogiya bac isku nidhi, ee demiya rax isku lahayn, ee uu lahaa maxaan ku idhaahdaa uu qaylinaya, ee uu dir hadalladiisii maba kala xasuusta, diin cay iyo malaa'iga cay iyo aniga ay cay iyo maxay cay, uunsaa daldalan u talmayay inaanu ooynayay. Haddaad arki lahayd maanta waad ii garaabi lahayd. Barta haddaad ila joogi lahaydeen waad ii garaabi lahaydeen. 9:00 subaxnimo ayay ahayd marka fiidiyaha hore la duubay.
fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha in baa laga jaray, fiidiyaha maxay baa laga jaray. 1 minute snapchat waa, snapchatku waa wada 1 minute isagaa isjarjara, hal daqiiqo markuu duubaba wuu isgooyaa. bartaasaan soo fadhiistay, fiidiyahaasuu iga duubay cabdi, isagaa gacantiisa ku duubay. Labada telefoon midkuu ku duubay aan uguma garanay, laakiin gacantiisuu ku duubay, labada telefoonba sidaan u soconay gacantuu ku haystay intii hore oo dhan. Then markii dambe wuu imuslaxay, wuxuu dhahay sheedaankiiska naar, weligay gacan kuma saarin, gacan kuma saari doono, gacan qaad kama aqaano, haddaan ku dilayo maalintii hotelkan ku dilaa, maalin baa jirtay anuu aan isaga wax ku dhiftay. Haddaan gacan qaadayo maalintaasaan dhig, maxaan ku idhaahdaa wax kugu dhifan lahaa, weligay naag ma taaban, waan af xumahay, waan cayb badnahay, waan dirar badnahay, laakiin gacan ma aqaan, mana kuu quuro inaan ku dilo. ka cabsiyo handad baan islahaa, raalli ahow. halkiibaa waxaan idhi aan isku muslaxnay, oo dee anigiina gey aan is-iri, bal nabad ku noqo, hargeysa nabad ugu noqo, haddaad ka xanaaqsisa mar kale he will cut your head off. haddaan doonayo cabdi inaan jaafeeyo, intaa uu yidhi maanta ma sheegeen. waxoo dhanba xumaan iyo cayibaan ka dhigi lahaa. markuu leeyahay filim bay dhigaysay, oo maxaan ku idhaahdaa filim bay duubaysay, yaa reet inaad intii filimkaa ka horreysay aad duubi lahayd, ummaddu way matagi lahayd. saan u barooranayay iyo bartii aan fadhiyey iyo sidaan u baryootamayay, haddaad duubi lahayd maanta dadku kana may eegeen, ku ka daran baa ku jiri lahaa media oo lali lahaa. ilaahay isagaa kafuur raxiima oo labadayada noo dhexeeya. waxaan go-aan ku gaadhay inaan bartending sameeyo intii aan kayskaa dejin karo. yes, kilibadu inta way ka badnaayeen, qaaruu duubay iyo qaaraan duubayba way ku jireen, laakiin labadii duhurnimay ahaayeen, kaasina 9:00 subaxnimo ahaa. 9 o'clock to 2 p.m. inta u dhaxaysa qiyaas ma 10 baan ka beeraynay, inta caagad biyaa maanu haysan, xataa maanu soo quracnin, 7 o'clock baan soo baxnay, caagad biyaa maanu haysan. meeshaa waxaan wadanay oo meesha yaalla waxay ahayd baakir sigaar u watay iyo baashii dabka lagu shiday, wax kale maanu wada. intaasoo saacadood cadceedaas maxaan ka qabanay. labadii duhurnimo ayaan duubnay kelebiyo kaloo badan, oo qaar cay ku jirto, oo qaar handadaad ku jirto, oo qaar qosol ku jiro, oo qaar geedihii iyo kaymihii aan kaga sheekeynayno dhirtii ku jirto, oo isku oo badan. waan soo heshiinay baabuurka, saan unbaa socon jirto anoo Columbus jooga lay handadayay, haddana aan lacag diraya unoon la hadlaya unoon la heshiinay, oon weliba usii dhoofay. codadka aad dhegaysateen ee tirada badan Columbusna uu joogay isoo dhaceen cayda ahayd arkaysaan ee tirada badan, aanan ka ahayn laba cod mooyaane, inta kaleba anuu ku ahaayo joogay isoo dhaceen, handadaada intaa la eg anuu og, ayaan halkii uu joogay tegay. waalli iyo fayoobi waxay ahaydba baabuurka anaa soo waday, ilaa intaan magaalada soo galaynay, annagoo qabiil sheegayna, annagoo abtirsanayna, annagoo hadlayna, annagoo intii aan maxaan ku idhaahdaa filinka qaybtayda kala jilayay dee uu sheegayay anigu nafbadbaadinta aan ka watay, isaguna markii dambe dee uba isdejiyeyba oo intii dambe uu normal ahaa, ilaan qiyaamaha intaa laysoo hor joojiya lay odhan ku cadee maalinta yowmal qiyaama idinkoo ay wada daawanaya, ayaan soo jilay. sidii baan kusoo galay magaalada ku nimi. cayda aad aragteen iyo hanjabaada aad aragteen iyo guhaadi aad aragteen iyo bahdilka intaa la iga dhegaysateen iyo 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, gidigood maalinta way ka horeeyeen 16 bisha way ka horeeyeen. waxaa ka dambeysay maalintan sawirada galay maxaan ku rahdaa garbasaarta weynahay buniga. waxaa ka dambeysay
هي الصحة مركان إسلا قاديني هي الصحة أركتين بان لدوضي مالين تاس كدب أونن أوف كيبان هين مالين تامر كان صون نقوني إن إن محنكر هذا أن ماشى أني مدني إن هشيني عبد الوحي تسوي تليفن كيسو إفري تليفن كيسة وح كجرة إلهي سبحانه وتعالى أنبأك إلهي أنبأك ما أنت أنا بواد وحنا أقسمت هاي كنت لحتكي واد استررتينه وح عيب ضرفتي هل كان كشيبي وح مصيبة ماشى تالي هل كان لص وفريسو أنا قيمة قصيصة صار هريبة إذين إلي أنا قصير كيغة أيوم ما كان ليا لكن وحن إذين شيغية ناكت كل جيد جورا عن إدلين إيه تلفون كا كجرتة إن أنا أنا قو كل جي أهين إن أنا أقول يران كوب إيه تبنا قوت أو عانة إيه هل كاسي كو كرامة سيغية أنا يكون مصيبة كتصو صعوتة إلهي سبحانه وتعالى وقدونا دي إلهي إذين سقرين إذين كا إن إما سقو سيساني كما أنت تاسي تيتن باي يتيلا يقو سيسا وحو إتو سي شن هبلوت ويساق واحد حمرين إساقو إسله معناها أمبا مي إموشن كيدا بدل أما إسله كما سيرسي أمون أما أم وحبون إسله شن هبلوت عانا أي إتو سي إن I don't care تو هربون سو أركي wuxuu yiri inta heblaayay ahayd ayay isku gubtay dartay bin isku gubtay waxa ay dhashan tan hablood iyo taa isku gubtay waa isku fiicantay isku tin baatin isku wada fiicantay ani gabdhaha islaamiga dadka ay gali this is between you and me dad kale ma qosayso anigu marka kali haatay waxaan isleeyahay Columbus taadii ku noqo intaanay sheekadan ku qarxin dadku idin maqal waxaan uuna haad farahaaga ka bixin إن ماذي أرنت هيدا كتشرينا وحي ليهين أدوان هوشن ميل سارين هسوب بحن ما ننتان هيس لدوبنا هيسها أنس لدوبنا في ديها دعوتين هبين كيدي بنا نوو بحي ينبورو ما تقل تدكي إقاذي ينوو إلتشوغين وقوب تاسين إلتشوغين هيسها كدوبنا bartaasaan uu isaga ku kala tagnay isagoo walaba gabdhihii ku qayliyay weydana layeekin soo diray way wada noolihiin way joogeen shan hablood bay hayeen walaayahay maxaan ku dhahdaa ma idin ma raacayso uu u diiday xataa inaan raaco way gabdhihii ku yiraahdeen war uu soo taraafalay dee dhowr cishan oo ogolow inala soo joogto waana soo celinaynaay isaga waxaan ku yiri wallahi alcadim ilaahay bay maqlayay habaarkaygii kow aan cajalada ku bilaabay ilaahay iga dhaweeyo intaad soo marteen haddaan xabad bedelay waxaan ku yiri isoo doon markaad adu isoo doonto ayaan kusoo raacayaa waa sheekadii relationshipka ahayd baa maalin walba tii markhaatiya loo sameynaya ade maskaxdiina la kaashada idinku habeenkii aan baxayeen buurama tegay waxay habeenka lay xidhay aroortii markii la isoo daayay isagu wuu xidhnaa anigu waan baxay buurmaan tegay wuu ila soo hadlay wuxuu yiri aday xidhay taleefankaygii adaa masaxay horta wuxuu yiri may aday xidhay habeenkii waxaan ku dhaartay inaanan xidhin oona shaqo kulahayn taleefanka in laga masaxay markaa ma oga isagu waaba laga haystay keygana waa la haystay aniga faamiligaygii iyo asxaabtaydii waxay xoogga saareen inaan dhaqtar la ii geeyo dhaqtar baa la ii geeyey haddana waa la ii kaxeeyey meel la yidhaahdo abdaal oo berbero u dhow sheekh jooga ayaa la ii geeyey haddaad u baahataan hortiina soo dhigayaa sheekhi cajaladihii la duubay maalintii la iga duubayna waan hayaa iyo wixii meesha ka dhacay sheekhi dawooyin buu ii soo qoray laba maalin baa la iigu celiyey wuxuu yiri meel aan internet lahayn inaan karna aanay iska maqalin geeya dawada inta u dhammaaniso sidii baa Ethiopia la iigu geeyey Ethiopia anoo jooga ayaa waxaa dhacday Facebookiisa inuu ku soo qoray qoraal dheer uu sheegay inaan anigu xiray telefoonkiisa in la delete gareeyay Cabdi wuxuu sheegay in telefoonkiisa la delete gareeyay
حبل دليل قريه كاس وكب سو قبض ولا دليل قريه فيديوهنا يا عي حقيقه ما دي في دي هي مسلمان في يوتيوب كل سوق لي فيديو دي لي وهنددي جري كمد كاها اودو غبي نو عاسا كو غبيايا انت حسابا كو فيلان لي ودن جري حقو كيني sawirada uu hayo uu hablaha saxaabta ahayn uu ka qabtay uu leeyahay sawiraan idin ka haya ee on tusmo maxan kula ii soo dirtay oo soo camera roolkayga kala baxay xagee ka yimaadeen hadii taleefankiisa lagu sameeyo format uuna waxba gacanta ku hayn waxa soo dhan xagee ka yimaadeen hadaba ana idin sheegay xakimada abdi wuxuu leeyahay saddex telefoon oo saddexdaba aanu galay wuxuu leeyahay telefoonka oo boog ah ee uu leeyahay waa la iga masaxay wuxuu haystaa iPhone 11 kii aan July diray wuxuu haystaa telefoon one plus ah oo anigu geeyay markaan hada tagay wuxuu haystay laptop anaanu halkan uga diray afartaa shay baan ku ogaayo elektroniga hadii mid lama saxay saddexdi kalaba uu haystaa sidaa darteed bayna waxba uga bixin aniga dawadaydii iyo cilaajkaygii iyo hawlahaygii baan iska watay waxaan decide gareeyay inaan iska aamuso intay diyaaradeedu gaadhayso waxay la soo hadlay wiilay isaga ilmaadeer yihiin oo axmed la yiraahdo oo maalmihii horena dadkii ii yimiday ka mid ahaa oo igu yidhi wiilkanana ka mas-uula anigu inaadeerkii yahay anaa kaa qabanaya anaa ka adag baa igala soo hadlay jigjiga markaan joogay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan arrintiina galo inaanu kula hadlo goormaad imanaysaa wadanka waxaan ku idhi maalintaan saa u imaadaan kula soo hadlaya buurama markaan tegay waan la hadlay inankii waxaan ku dhahay walaal waan imi inankaa kaliya haata waxaan rabay inaan dhageysiiyo codadka aan hayo iyo qoraallada aan hayo inaan tuso anigu haddaan fiidiyo iyo baafinayo oon codad baafinayo oon wax walqinayo ina adeerkii baan ka diiday inaan u diro oon burco ilaa buurama u daraafay u dareef gareeyey si aan cod u dhageysiiyo anoo diri kara wasaabkiisa ku diri kara uuna yahay qofkii dad ugu dhowaa intii qof arrintayada soo gashay ee nagu soo jirtay ee arrintayda ogeyd ee isaga la hadashay haddii lasoo helo qof yidhaahda intaasaan arrinta ku jirnay oo safiic codadka iyo qoraallada inankaasi usoo diro way noo soo diri jirto waan akrin jirnay kurka intaasaan dhiganaya wax suugaan iyo gabay ku saabsan mooyaane wax anigiyo isaga nagu saabsan qof aan u diray haddii lasoo helo wax alle waxa yaalla korka ha layga saaree meesha ka socda inankii waan u tegay waxaan ku yidhi walaal waan imi wuxuu igu yidhi waan shaqaynayaa caawa isma arki karno waxaan ku yidhi walaal berri waan baxayaa 20 daqiiqo keli haataysi wuxuu igu yidhi hadduu wuxuu 20ba yahay daqiiqaba uu ku dhammaanayo telefoonka iigu sheeg waxaan ku yidhi walaal buura maan kaaga imi intaasaan soo taraafalay maxaan ku dhahdaa waxaan intaas soo sidayna dee 20 daqiiqo haba ku dhammaaday laakiin ma aha waxaan telefoonka sheegi kare ballan ii qabo wuxuu igu yidhi joog dadka kula socda ka hadh dan berrita aan kulanno waxaan ku dhahay walaal ma joogayo ani kaliya ujeedadeydu waxay ahayd inaan inankaa tuso dhibka ay haysta bis wuxuu ka qaban karana aan weydiiyo inankii may suurtoobin habeenkii inaan isaragno subaxda 11:00 wuu ballamiyey 11:00 telefoonku xidhay waan iska soo baxay 12:00 saac iyo barkii markaan saacad sugay iyo wax dhexda aanu soo marayo isoo wax wuxuu waa hurda ila tagtay xalay u dhanbaan shaqaynayay ilaahay baa walaaltay igu og waan aaminay waayo qof xal u dhan soo jeeday saak hadduu yaro seexdo ilaa barqada uu hurdi karaadee waan soo laabtay berberaan soo maray hargeysaan ku soo noqday qoraal baa ii soo dhacay dheer oo telefoon etoobiyaana iiga soo dhacay waan hayaa qoraalkii haddaad islahayd telefoonkiisi waad masaxday haddaad islahayd waad xidhay haddaad islahayd maxay baad samaysay haddaad islahayd kanaad samaysay haddaad islahayd maxay dawladda la kaasho haddaad sidaan islahayd haddaad sidaad caqli badan tahay dadka caqli badan baa jira wixii aan kaa hayayna waa kan waxaad yeeshayna ma jira aduun baa waxa siyaalay waxaad iga masaxdayna ma jira wax walba waan haystaa waddankiina waan ka tegay waa inoo hadda iyo labadeenna iyo miriya codadkii oo dhan qoraalladii oo dhan intaan forward ka dhigay codadkii aan burco la tegayna aan ku lifaaqay cod dheeroon aan u duubayna aan ku daray baan u diray inankii ay ilmo adeerka ahaayeen ay igu yidhi ninkanana ka mas-uula ee burco markaan tegayna ay jaray
inamadii mareykanka joogayna waan la soo hadlay oo waxaan ku yidhi saas baa dhacday. Way la hadleen. Anigu hadday ahaan lahayd qofkii xidhay, xadhigan uu ku waashay, uu ku wareeray samaysay, halkan islama soo gaadhnayna waan ka gungaadi lahaa. Maalintaasaan codadkan iyo balaayadan intaan nimankaa dhegaysiiyo ayaan odhan lahaa walaal warqadna iiga saxeexa. 4 bishan hargeysa ka degay, ilaa iyo cimrigayga intaan soo noolaa, ilaahow awlaadayga qaad oo calaamo degdega igu rid, oonan ciidda gaadhin, iska dhaaf nin u shaqeeya dowladda meesha u sarraysee, nin askari ah, askari nin ah, inaana Soomaaliland ka aqoonin. Hebel waa askari, hebel waa booliis, inaanan ka aqoon. Iska dhaaf the head of the country, FBI da waddanka, inaan qofka aqaanin. Aksaska xagenka keenaya markaan ool u booday, kor u booday. Anyway, waxa dhacday qoraaladii iyo wixii oo dhan baan wiilkii u diray, wiilkii ima soo jawaabin. Inamadii baa ila soo hadlay Mareykanka joogay, waxay igu yidhaahdeen tusmooy waa run. Marka cabdi wuxuu bilaabay inuu qof walba yidhaahdo waxaan ballan ku qaaday inay istisho, waxaan ballan ku qaaday inay niqaam suuqa ku marto, waxaan ballan ku qaaday inay sida noqoto, waxaan ballan ku qaaday. Inamadii baa kamid ah oo maanta markhaatiye ah. Kaltuun Muuse kamid ah oo markhaatiye ah, dadkii uu yidhi waxaan ballan ku qaaday inay indhaha xidhato. Waxaan arkay inuu dadka u sheegsheegayo inuu waxayo, uuna waddankiina ka tegay. Maalintaas ayaan interviewgii bixiyey fahimaan ballanta lalahaa. 1000 su'aalood iyo su'aal. 1000 su'aalood iyo su'aal waa barnaamij gaar ah oo dadka fanaaniinta dhan laga qabto. Arrintiisa may quseyn, laakiin emotionalkaygii dhan baa bedelmay. Waxaan dareemay guilty. Waxaan dareemay intaasoo janis inaan lumiyey. Inay maalinta raggaasi hadday ii xidhi lahayn waxaan i dhacdeen. Inaan maalintii la xidhayba haddaan carar la odhan lahaa arrintana way jirtaa, ayagana kala fujiya tani dhacdeen. Inaan haddaan dad u sheegi lahaa kale waxaan i dhaceen. Intaasoo janis aan iska beerdareeyey. Maantana gacantaydii ka baxay halkii Mareykan iyo Hargeysan aan maanta kala joogno oo kale, maadaama Itoobiya gunteeda kasoo hadlayo. Aniga oo sidii ah oo macaan layga helay oo xanuunkaygii dhaaf si kale yahay, laakiin caafimaad ahaan cilaajadii laygeeyey iyo dhulkii ku soo bogsaday oo sidayda kale qalbiyan iska fiican, ayay inamada ila soo hadleen. Waxay dhaheen tusmooy inankii Itoobiya joogaa saasuu leeyahay, walaalay iska dhaaf wax kale, annaga arrinta intaasoo bilood waan ogeyn, xataa waxay nagu noqonaysaa dhibaato kale. Maanta inuu kuugu dhowdahe inankii walaal annagaa ka hayf xigna, annagaa maxaan kuraa inta hawshan ku jirnay, waxaanu soo go'aansanay inankii inaan xidhno Itoobiya ku xidhno. Way nool yihiin Fuad Waabriye Maxamed. Waxaan ku yidhi walaalo uma quudho Itoobiya inaan ku xidhno, uma quudho, jeelasha Itoobiya way xun tahay, markuu soo noqdo hayno ahaato, bal qof isagu kafankaagii qodaya oo dhibaatada intaa la eeg ku soo mariyey ood hawsha intaa la eeg la martay ood weli adiguna maxaan ku dhaa kabihiisa tolaysa ka sheekay. Inamadii waxay dhahdeen masaas baa ahaa, dee awalba inay caamahay way ogaayeen oonan dhiig lahayn. Iska aamusee ma ninkii Itoobiya kaaga soo hanjab ee dalkii ka tegey ee any time qoorta kaa goyn kara ayaad weliba leedahay uma quudho dee bis. Inamadiisa bay ku aamuseen. Maalintaan inamada kulahaa uma quudho caawo kale, berri subaxa ayaa everythingkii social media haygaan haystay kiig aad looigu sameeyey. Snapchatkiiga laigala wareegay, Facebookiga, intaa aan soconno, aan cilaash tegayo, aan buuqayno, aan dagaalamayno, aan demtahayno, ajuun taleefankayga passwordkiisu hayay, saadkayga passwordkiisu hayay, snapkayga passwordkiisa isagoo jooga Ijibti buu halkan ka geli jiray uu hayay, Facebookayga passwordkiisu hayay, every social media aan leeyahay wuxuu haystay passwordkooda, midna ma bedelin. Aroortii markaan soo kacay waxaan arkay snapkayga oo meesha ka maqan, Apple ID-gaygii oo maqan, waxbaan rabay inaan soo download garaysto Apple ID-gay weydiiyey, saasaan ku ogaaday in passwordka Apple ID-ga layga bedeshay.
وان هدلي وحن شيغي فيسبوك ان كوسو قري انا فيسبوك ساو نو قري شير تابتا كيك اوت لي غسميو فيسبوك نو كبخ لي غساره كليب بان دوبي ان لهي سوشيال ميديا هيغي دنگانت كوما جيران ولي غلي وري ماركا سوردان لما سو دغدغين قرالدان لما سو دغدغين لكن وحن اوغادي كليا انو غانتيده كبخاي دور ساعادود كبعدي وحن اركي دري فليسن كيغي ادريسكي عرورتيده سوشيال كي علمي هيغا oo media hayaala anigu emotional noqday sidaan horeba idin ku sheegay ayaan hadlay online hay maxaad noo yareysan samaad hal marna soo wada shubtid galabtii buu soo wacay wuxuu igu yidhi waxan socda dhan ma uga soo wada jeesana misannim ba ideyadii suu ka dhiibtaa say dooni haw dhacde waxan ku yidhi walaa anigu og meesha ay wax ka imanayaan iyo waxa uu maagan yahay oo million times ugu yiri cadeyn ma haysatid waxaan ku yiri walaal maanta waa maalintii ugu horeysay ee uguna dambeysay in adduunkan ku baahday waxaan hadda bilowday hadii aynaan tugada u joojina faruhu ka baxaya ee talakeen wuxuu yiri facebook-an ku soo qoraya inaan fahmina adiguna hadalo dadkii oo dhan baa ii hanjabaye waxaad sheegtaa inaan arrintan bari ka ahay waxaan idhi waayahay fahmi baan ahay hadhihiina fahmi baan ahaayeen jirnay dhibaan codkii baan anigu duubay waxaan la hadlay shiine isagoo tiisi uu ka baxay isagoo oo leh halkan isagoo oo raba inuu ka kireed gareeyo problem iyo masiibo habeenkii maanta markii waxaan dhaceen uu codkayga duubtay caawo kaloo isoo wacay caawo markuu isoo wacay ayaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa waxaan way dhacaan way iska dhamaan doonaan wax walbo dadkan waa lagu arkay social media waxay doonahay iska socdo digona forget you laakiin waan imanayaa xaflad baan kuu samaynayaa waddankan ka anba bixinaya maantana recording buu iga qabsaday codkii laga soo shaqeeyey lasoo hagaajiyey waxaan ku yidhi waxagaag awalba dee waxagaag u banayn jiray waxagaag haynoo haato markaa timaadi daqiiqada kabacdi buu ila soo hadlay wuxuu yiri ninkii aan ku heshiinay waan imanayaa iyo hadalkaas wuxuu yiri lacag taydiisi iska kay reeb responsor kaama rabo waxba kaama rabo waxba iskuguma keen hadhi keli haata waxa iskugu keen hadhay waa lacagtii maalintu itoobiya qoralada dhaadheer iga soo qorina qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa aayar wixii iskugu keen hadhay ma ka wada hadalaa waxaan ku yiri lacag ma haysto mana ku siinay maba haystaba ballantii aan kuu qaaday weli waa bartii responsorkaagiina waa kuu diyaar haddaad diyaar u tahay waa saas wuxuu yidhi ma dooni waxaad doonaysaa maraykan ku qalato hargeysaabada u xidheen uma socdi kaas lacagtaydaan ku rabaa isagoo lacagaysan baan kaa rabaa waxaan ku yidhi qof keensa haddaba qofkaa konton kun haku noqotay lacagta ka qaado dan markaa saan ku kala iskuwala qabno wuxuu yidhi adigu qofka keen aan waxba igama gelin qofkii waxan horta adigu lacagtayda ii shub halkaas baan isku dilay hadalkii anagii iskugu kaaya dambeysay in habeenkaa isnidhaahno bishu markay ahayd 24 taas buu ahaa fariimo wuu isoo dirayo kolba qof intuu waco wuu yidhahdaa haddii saas samayn weydo saasaan ku samaynayaa mooyaane haddaba waxaan idiin sheegayaa soomaaliya sheekadii intii sawirkayga ahayd waa taas siduu ilaahay igu og yahayna waa kaa habaarkaygu waa kii aan anigu ishabaaray ee ugu horreeyey maalin qurahaatay waxaan intaa ka dabageynay maalin qura haddaan intaan ku seexday aan ku soo toosay inankaa inaan laqdabad ku sameeyo
هدي نقطة بروسسكيس هدي نقطة لعق هدي نقطة محي والنايد هدان كسوة كعينا كائنا نحمي كأرصده أما حميه إلهي سبحانه وتعالى إنتا نسكسوة هباري ودمي قمتو ودي هدان أنو حري لها هدان أنو محانكو لهذا وحن ودن سمين لها هدان حتى عبد حبت كل فن لها ومردق أنتو هلها بيني أنتو يسو مري وحكا لو انت عدا بس عطوه سوشيال ميديا اللي لو ريقية صفية تسمى سناب كده لما بيتش في سنة وحن إيدا سيدي سي عقلي قصوه ما لذو سودو أشاقي أيانا أنو قرني أنيغا هدان أنيغي إسفدي حدي وان أنو عيبت انتا لك أنيغو هايستوى هدان أنيغو وحقون سمين أيو وان وحكيس كاكو سابسان اون آن سمين أيو waxa igu dhacay baan idin sheegi lahaan toos uga sheekeyn laha codadkaas aan idin dhageysiin laha masiibada ay haysatay sanad iyo jarjar baan barta soo dhigi lahaa anigu anuu isaga dhunkanaya banaan kama soo dhigeen anigu oo hargeysa jooga todobadeeda u badeen aqalka ku xiray columbus u haya crime ka jira aan uga hayay tahay gobolka ugu crime ka badan soomaali markay noqoto dadka ugu waalida casay ugu dhibka badan aan haysano adreska ilmahayga intaan soo dhigo ma jiraan ordo ubadkayga siilaayo gurigayga u dhaca aniga oo og sharciga mareykanka haduu gacantaada ka baxo inaana dib gacan ugu soo dhigeyn sagaalka number ee ilmahayga yaryar intaan socialka soo dhigdhigo ma yiraahdeen soomaaliye gurta ilaa iyo mental caynkaas hadaan idin la ahay waxaan idin lahaa midha aaminina ilaa heerka hadaan idin la taaganahay soomaaliye kuskun jar waxay igu soo noqnoqonaya waxa la yiri fiidiyoyada iyo adirtay fiidiyada idaahaysay fiidiyada safiya way haysay isaguna wuu hayay waan hayay fiidiyoyadan tirada badan ee yaacaya ee maanta qaarna la igu handadaya qaarba meel ordayaan waan hayay yes laakiin snapkaygii bay raaceen oo la jabeen dad baa leh haddaba fiidiyaha haysay maxaad ugu dacwoon weyday codadka xun baan hayay codadkaad aragteen ayaan hayay anoo la ii hanjabiyo sharaftaydii cirdigaygii karaamadaydii lagu tumanayo ayaan hayay ونن قفل وذاقن في ذي هنا عدد كاسو كميدي هاي في ذي كلا جري أو كوان لالدح أردي آن هين أو كان كبدران أي جري وكو جري وذي دنكو حيسان كل اللي بدي دنكم بهاي في ذي هوا لجر جري في ذي ها إن بالغة جري في ذي هو 1 minute فلأ سناب كو يساقا يسجرا 1 minute كوا كلاو دنوا ودا 1 minute ana isfadeexadeynaya oo ceebahayga walqinaya oo soo dhigaya maxaan ka faa'iideeyay macnaha sabab dadka soomaaliyeed waxaan idinku dardaarmayaa maanta halkan iga daawanaya haddaad ilaahay taqaaniinood islaam tihiin oo islaamnimadu idinka dhab tahay inaad magacaygu maanta idinku dambeeyo inaydaan miidiyaha ijiidjiidin maanta laga bilaabo waxaan ilaahay ka baryayaa laba shay dhibaatada dhacday inay ani keliya haati i gaadho oonay cid kale gaadhin inaan noqdo the only person oo dhibaato gaadhay oo inaan arrintaydu dad kale saameynin taasaan ilaahay ka baryaya dad kale tusma somaliland bay duulimaad ku tahay waxay doonaysaa war inay kaliya garayso walaaba la weyday inta qof la somaliland iiga soo hanjabaysa iskaga kay dhigaysa inay dalka iga xigaan anaa idinka wada laandarsan hadday dowlad noqoto iyo hadday calanka noqoto iyo hadday usamarkeeda noqoto iyo hadday dhisideeda noqoto the only person soomaalinimadu ay dhab ka tahay waan ahay anu soomaalinimadu waa u dhalasho inaan soomaali ahaado waan u dhashayde cidna umadaba fadhiisanayo soomaali baan hayaa abahay baa u dagaalamay oo dagaalkii 77 u galay awoogay baa ingiriiskii la dagaalamay faransiiskii la dagaalamay ma fahantay soomaali baan ahay cidna umadaba fadhiisanaya anigu soomaalinimada mana la igu dili karo soomaalinimo soomaalilandna waan hayo asamaadar baan ku ahay calanka soomaalilan ninkii sameeyey baa caruurtayda adeerkood laxmi ah soomaalilan haddii la kala goosto oo maanta cidiba meel qaadato yaa oo maanta hal geeroo la gowracay ay noqoto adhaxda iyo awlalka iyo kuruska iyo dhabarkaba aanan qaadanayn intaba aanan qaadanayn
ummada kale caloosha iyo lugaha iyo madaxayinta kale u soo hadhaysa. Markuu Somaliland dadkii aasaasay bay dhalay, dadkii dhidbaha u dhisay ayaa i dhalay, aabbahay baa ku aasanay ilaa qabuuraheedan iyaan dugsada anigu. Naag iga xigta Somaliland ma jirto. Qofkii qabyaaladu soo baxay iyo qabiilu soo baxay is your choice, laakiin aniga Somaliland nimo iskama kii xijisin kartiin, because gidigiina baana idinka laandarsan. Gabdhaha wiilashoodi iyo gabdhahoodu Soomaaliya kasoo jeedaane calanka buluugga ah aabayaashood harsanayaano, dee walaalo naage waa ninka qabiya ilmaheed. Aniga ilmahayga as a mother baan ku hay Somaliland, idinkoo dhanna anaa idinka xiga. Soo waxay iska dhigina inaad idinku iga lix jecla badan tihiin Somaliland. Haddayna aniga ahayn tusma ahayna maanta afarta adin bay kor taagi lahayd, afarta adinba kor bay u eegi lahayeen erka. Because of me Somaliland caawa inay Somaliland tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanan koos garaynin anigu dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacayga inaanan lagu dagaalamin. Anigu naagta waxaan ahay ninkii hadlaba kor u hadlaba jeel la raadsatay namadood ee xidha. Haddaan laabta iska garaaci lahayn tolla ayay reer dolkay maanta gadaboorsi lama jijideen, dee miidhi halama caayeen. Markaa inaan isku dheeraan, inaan isku akhira seegin, aan isku ducayno aniga inankaba noo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubaheena ha dhaafo, intiinii caydina cafis baad iga tihiin, intiinii ii helisina waad ku mahadsantihiin. Ajri xasanad allah idinka siiyo. Arrintu sidaas bay u dhacday, wixii igu dhacay saas buu ahaa. Haddaan ku qaldanahayoon anigu ahay qof qaldamayna aan ahayna, madaxa ha la ii saaro. Haddii layga qaldan yahayna madaxa ha loo saaro. Haddaan labada iyaduba qaldan nahayna hala noo kala jabiyo, ha noo kala ixanina. Ilaahay dartiisa u garnaqa. Ilaan geedkii banaankii la tegi jiray halkan buu yimiday. Social media waa Facebook iyo YouTube, maxkamadii waa tan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, ii soo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu midiyaha magacayga iga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.